أهل السنة والجماعة يا مركلة وحي بلابيسا سيدا أي هددك غار الشيقين حاني قبشاي كوسمين سدين عيدا إيسهيين وحا أهل السنة أيه جانكو دي سوسارين وربحين أي كغاها الليان إن مركلة أي سرقا العلين دونان تاس أو أي تاغي رب اللارم كغيه ليان غار كميد ودمد عربتا دولة ديسكو تاقي إمارات كعربتا أيان الله الشيقين دقالب بضن أي سيسيه غانكي لغا أود بدي أهل السنة دي قبلة دحل لغا ساري ورتحافة ديت كسوا بحي شيخ محمد شاكر علي حسن أو كمي دهو غانك سري وروكاس أيا إيديمو وحلوغو جيدي دولة دا فدرالكا هادابا دولة دا فدرالكا سومالي وحي حوق سارتي بربورين تهشيسكي تاريقي غاهاي جبوتي سي أي ميشا وغا سارتو أهل السنة والجماعة ayna gobolada dhexe uga abuurto kooxaha xaq jirka ah ee al-shabaab iyo daacish ayaa lagu yiri qoraalka sheekh shaakir soo bandhigay hoggaanka al-sunna ayaa waxay sheegeen iyadoo ka dhistay maamul aan loo dhameyn deegaanada gobolada dhexe dawladda ayaa waxa hadana ay u muuqataa in qorqor ay diidan yihiin inkastoo dalka ay ka maqan yihiin sheekh shaakir iyo macallin maxamuud sheekh xasan faarax iyo saaxiibadii kale ee dhanka siyaasadda iyo marjaca u ahayd hoggaankii Ahlusunna ayaa hadana waxay sheegeen in Ahlusunna wal Jamaa'a ay markasta diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhaxfaafiyo afkaarta xaq jirka ah sida ay warka u dhigeen ugu dambeyn qoraalka Ahlusunna hoggaankiida ay soo bandhigeen saacado ka hor waxay ku sheegeen in beesha caalamka iyo ummada Soomaaliyeedba ay u cadeynayaan in dawladda federaalka iyo cid kasta oo ay gacan ku siinayso la shaqeynta burburinta galmudug iyo dagaal lala galay أهل السنة والجماعة أي سفر صد وقص سيان الشباب أي نادب وقص واللابتان ديغان ندي أهل السنة أي كحر أي سلبية طبان سنة كحر سيداس أو أي تهي أي هادنا مدح ده أهل السنة وحي شيغين إن مركز تهي قرب جوغان شعبك قبلة ده دحي ee maamul ay sarraali ka ahayn la dulkeenin sida warka ay u dhigeen iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa hadana dawladda federaalka waxa ay xoog iyo xeeladba u adeegsatay kala dantaalka iyo xaniiq qabashada lagu sameeyay dhinacyadii dawladda ka soo horjeeday oo ay Ahlusunna ugu horeeyeen madaxa xisbiyada qaran ayaa war degdeg ah waxay ka soo saareen dhankooda xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyagoona kulan ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo inta badan diirada lagu saari doono xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay xubna ka tirsan madaxa xisbiyada qaran ayaa noo xaqiijiyay in hoggaamiyaha madaxa uu codsigaas kulan u gudbiyay madaxweyne Farmaajo kaasoo ku aadan in laga wada arinsado xaaladda wadanka iyo arrimaha ku soo wajahan weli sacad looma ogaan karo jawaabta xafiiska madaxtooyada ku aadan iyadoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo ay kulan arintan ka yeelanayaan si looga jawaab celiyo baaqa ka yimid Shariifka hoggaanka madaxa xisbiyada qaran oo hadda ka hor kulan madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa isla jiheeyay xaaladda guud dalka iyo halka uu yigsanayo 2022 balse waxay markii dambe sheegeen in qodobadii madaxtooyada ay kula heshiyeen ay baalmartay gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yiri ayaa ku dhawaaqi doonta dib u dhaca doorashada dawladda Soomaaliya hoggaankeeda ay isku afgarteen taas oo laga baqanayo xaalad kale oo wadanka uu gali karo ma cadda sida ay xaaladu noqon doonto balse saansaanta muuqata ayaa nabad iyo nolol ay ka awood badnaatay dhinacyada dawladda ka soo horjeeday weli waxa daawanaysaan warbaahinta xogta wararka bal markan taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee howlgalka Africom ayaa waxay ka hor yimaadeen been cad oo ay warbaahinta Al-Shabaab faafiyeen sida ay warka u dhigeen sargaal la dilay 10kii bishan oo duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose ay shabaabku si kala u dhigeen Mareykanka ma aysan shaacin magaca ninkaas hayeeshay dawladda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa labaduba magaciisa ku sheegay Cabaas Maxamed Haaji ninkan warbaahinta Al-Shabaab waxay ku sheegeen inuu ahaa suldaankii beesha jareerweyne ee gobolada Jubooyinka degta eedeymahan waa kuwa saldhig u ah idaacadaha Al-Shabaab ee dacaayada faafiya waana been abuur ayaa lagu yiri qoraalka Africom warka ay soo bandhigeen warbaahinta shabaabka Afrikom waxay sheegtay in ninkan uu ahaa sida ay warka u dhigeen mid saraakiisha shabaabka ka tirsanaa ma jirin cid shacab oo waxba galabsan ee duqeyntaas waxay la ka soo gaartay wuxuu geystay ficil dambi dagaal isagoo dhulka ku jiiday meedad si uu cabsi gelin ugu sameeyo shacab Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka Afrikom waxay taliska Afrikom sheegeen in iyada oo wiiqaysa howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa Amisom ayaa la shabaab iminka sii kordhinaysa
isla markaana ay dhibaatooyinka shicibku shabaabku u geysanayeen deegaanada ay maamulaan ay sii laba jibaarmeen muddooyinkii dambe. Weli waxaa daawanaysaan warbaahinta xogta wararka, bal markana waxaanu eegaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu amar ku joojiyey sida la sheegay digreeta ka soo baxday xafiiskiisa in gebi ahaanba la joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta laga dhoofinayay deegaanada maamulka Puntland, taasoo loo iibgeeyey dalka dibaddiisa. Amarka Saciidani ayaa lagula socodsiiyey lix ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo taliska booliiska, waxaana lagu sheegay in la joojiyey dhoofinta birta, macdanta iyo maarta ee deegaanada Puntland oo loo iibgeeyey wadamada dibadda ah. Taliska booliiska Puntland ayaa si gaar ah loogu amray inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo lagu qabto dhoofinta birta, maarta iyo weliba midda macdanta ah. Si loo dhaqangeliyo amarka madaxweynaha ayaana la sheegay in awood la isticmaali doono, balse waxaa digreetada lagu xusin sababta keentay in la joojiyo dhoofinta birtaas, maarta iyo weliba midda macdanta ee laga raray jiray deegaanada Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay dhoofsan jireen, balse waayihii dambe Shiinaha ayaa sidaasoo kale iyo Jabaan la sheegay in loo dhoofin jiray. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen falsafad ka duwan sidii hore ay ugu talagaleen dagaalka lala gelaya caabuqa COVID-19. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la timid qorshooyin u gaara oo laga hortagayo COVID-19, kaas oo ka horumarsan kuwa hadda ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaleba isticmaalayaan. Puntland ayaa shaacisay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha kaydinta oksijiinta si loo helo baaliyari oksijiin ku filan Puntland oo dhan, lagunana tacaalo xanuunka COVID-19. Dowladda Puntland ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulkaas inay wado dadaalo la xiriira ka hortagga iyo xakamaynta cudurka korono, iyadoo toddobaadyadii la soo dhaafay go'aanno kala duwan ay soo saartay si ay uga gaashaamato xanuunka, inkastoo go'aanadaas qaarkood aysan weli dhaqangelin. Bal markana magaalada Beledweyne aan fiirino. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay maanta gelinkii hore ciidamada cadwa Cali Jeete Cusmaan guddoomiyaha dib loo soo magacaabay gobolkaasi la wareegeen xarumihii maamulka gobolkaasi, waxaana la sheegay in howlgal aan dhiig ku daadan uu kula wareegay magaaladaas. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala ciidamo uu horkacayay Cali Jeete, ayaana waxa ay qabsadeen xarunta magaalada Beledweyne, midda gobolka Hiiraan, madaxtooyada iyo sida guud taliska ciidamada. Xarunta ayaa hore waxaa ugu sugnaa maleeshiya daacad u ah guddoomiyihii hore ee gobolkaas Cali Maxamed Caraale, oo la sheegay in uu diiday xilka qaadistii toddobaad ka hor lagu sameeyey. Cali Maxamed Caraale iyo Cali Jeete Cusmaan maanta duhurnimadii ayay si rasmi ugu dhawaaqeen in la dhammeeyey khilaafkii jiray. Saraakiil ka socota ciidamada AMISOM ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, ugaaska Xawaadle Ugaas Xasan Ugaas Maxamed iyo weliba odayaal dhaqameedyo kale ayaana soo agaasimay heshiiska laba Cali la dhexdhigay. Saacado ka hor, ciidamo daacad u ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee lasoo magacaabay Cali Jeete Cusmaan ayaa waxay la wareegeen xarumaha gobolka Hiiraan oo Cali Caraale ciidankiisu ay hore u diideen in lagu shaqeeyo askari ka tirsan ciidamada, ayaana lagu dilay maanta magaalada Beledweyne, taasoo xasaradii ka dhalatay muddo ay cakirneyd inkastoo markii dambe la xalliyey. Dadka qaar ayaa u arkay xasaradaasi xiisadda dhiig in uu ku daadan karo, balse la daba qabtay kulan saacado kadib. U socdayna laba Cali ay sheegeen inay heshiiyeen. Cali Jeete Cusmaan ayaa si rasmi ah hadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan u noqonaya laba jeer oo hore ayaa sidaan oo kale loo soo magacaabay, waana markii saddexaad oo gobolka Hiiraan uu maamuli doono. Waxaana uu sheegay Cali Jeete in walaalkiisa Cali Caraale uu kala shaqeyn doono sidii uu arrimaha gobolka iyo waayo aragnimadiisa ugu biirin lahaa, taladiisana uu dhegeysan doono. Allah u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday saacado ka hor hobalkii caanka ahaa Cabdullaahi Faarax Caseer, oo fanka Soomaalida ku wada caan baxay ka mid ahaa. Marxuumka eeladiisa waxay sheegeen inuu ku xanuunsanayay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo mowdka uu soo xaadiray saacado ka hor. Cusbitaalka Martini ee magaalada Xamar ayaana la sheegay inuu ku dhintay marxuumka, waxaana dadka baryaqaane ay ku sheegeen Cabdullaahi Faarax nin afgaabniya la kacabsi badnaa, iyadoo salaada
aan salaad kale aan ku dari jirin iyadoo dadka afkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabadgeli jireen waa sida ay sheegeen dadka ay soo wada shaqeeyeen lama sheegin waxa uu sababsaday marxuumka ama xanuunka hayay hase ahaatee cusbitaalka Martini waayihii dambe waxaa la geyn jiray dadka la ildaran cudurka COVID-19 iyadoona dawladdu ay ugu talagashay cusbitaalkaasi in lagu baxnaaniyo dadka cudurkaas uu soo wajaho waayeel ayuu ahaa Cabdullaahi Faarax Aseer balse qoyskiisa iyo ehladiisu waxay sheegeen inuu ahaa mid socon jiray ka hor inta uusan xanuunka sayir la korin maalmo ka hor maareeyay hore ee tiyaatarka qaranka Soomaaliya Maxamed Abuukar Maada oo muddo kooban ay wada shaqeeyeen marxuumka ayaa tacsi ka diray geeridiisa Allana uga rajeeyay in Jannatul Firdaws uu ku arsaaqo habeen ka hor waxaa magaalada Muqdisho isagana ku geeriyooday Cumar Cabdulle Cumar Shooli madaaliyihii hoballada qaranka Waaberi kaas oo sokor iyo dhiikar la sheegay oo wada hayay awgeed in uu dhintay dayaca iyo daryeel xumada fanaaniinta iyo dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed ayaana la sheegay in ay badanayeen muddooyinkii dambe welina magaalada Muqdisho waxaa sariiriyeel muddo sanado fog ah ku ah Cabdi Tahliil Warsame oo magac iyo maamuus wanaagsan Soomaalida ku dhexle balse ka waayay taageeradii iyo tigaadii qaranka uu ku lahaa